dad waa qolada Soomaaliyeedna buuxna anaga ku joogo taayke ma ku fanti u bil misaa haa laga sii yaraa tinno taayee stitch waa bal aalim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh asxaabteena sharafta leh kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaan idin kula wadaagi doonaa tijaabo bulsheed ama social experiment kale. Insha Allah waxaan filayaa inaad ka heli doontiin maraw inaan hadalka idin ku dheereeyo. Waxaan filayaa inaad ka heli doontiin videogaas insha Allah. Daawasho wacan. Bismillaah bismillaah. Talo jawaab maxaan si doonaa Soomaali bismillaah. الله برو سومال ماك اسعد سومالي هل اويس صح صاحب والله ارين يرى قبسطا الاوينو يا صاحب سومالي تا سومالي من سومالي صح ايور صاحب صحرت اوين اوين ايور صاحب انت اويس ما اوينو يا صاحب اوين سومالي دم قيسا قبونا مشو كجرا malaalana wajufta maxaka caabna walaal oo luhaysa saaxib wallahi adeed oo maasantay ooyin ma saaxib dhaxana dhaxan yar ay haysay taasirtida ooynay waa fiicanta soo ma saaxib alhamdulillah niyo iqaamadan iyo ku xareeyeen iqaamada ku markay ay xareeyeen saaxib iqaamada saacad waa la gaaray waxa ra ka dhiman passport ku iga dhacay maalum adiga waxa la xareeyay mar hore la xareeyo jawaabtu waxa la soo iga soo daahday dib u dhigtay baalkan xalla balanti maanta ahayd niyo isha beedhawo imaa oo ilaa isha beedhawo imaaday oo aku balansanen noo telefoonku iga qaban laa meeshan waa iga dhamaatay ku xareeynay ma taqaanaa noo waa qaanaa telefoonku iga qaban laa hadda korna wuxuu idahay gurigiisa imuusan sheegin isha beedhawna skeenkeen oo idahay maanta dhan ilaa aan soo baxay telefoonkiisu u dhacay marka isha beedhawaan soo istaagay iga qaban laa saacada hadda halkaas fadhi maanta dhan niyo waxaan sameeyaa laa hadda day iqaamada la isiin waayo wadanka ina ka baxay noqonaysaa niyo soo baxay wallahi ku sheegno ani ahaan waxaan ku jirnaa gudiga jaaliida jaliid Soomaalida ee dalka Turkiga gaar ahaan Istanbul markaas wax aan ka walwashay meesha miyaalo haddii marba iqaamada ay tahay ee balantii ka daahday waxaan sameyn karnaa anaga lambarkaaga ayaan noo qori waa kula soo xiriirnaa wixii caawimaad aan ku qaban karno sida ugu degdegga badan aan ku sameeyna insha Allah iqaamadaadana waa helaysa barada si ugu degdeg ah aad iyo aad oo maasanta saaxiib wallahi waa iga farxisa insha Allah lambarkaaga noo qori waa kula soo xiriirnaa barada gudiga jaliid waxa uu sheegay gudiga waa heli kara Soomaan mar hadda waa helaysa waa helaysa anaga waraaqad ku qoreyno isla markaas bari ama saad dambe laba weekend la soo galay markaas sininta insha Allah marka tartid war xaqiiqa ku soo helaysa saaxiib aad iyo aad wallahi dad wanaagsan adduunyadan iyo kama dhamaanin dad wanaagsan adduunyada saaxiib ma sha Allah waxa har iyo habeen aan u joogno in aan caawino qof Soomaali ah oo maadaama wadan ajaanib aan joogno waxaan isku xilsaarnay in aan caawino dadka walaalaheena ee dhibaateysan meel walba ka imaadaan Soomaalinimo ayaan deeqda anigu u caawinaa aad iyo aad oo maasan tahay aad iyo aad oo maasan tahay social experiment jawaab bulshadan sameeyayna saaxiib dadku waxa sameeyaan arkayna wallahi waa naga farxisa saaxiib aad iyo aad oo maasta kaamiradan iyo halkaas ay taala waa kuwasa waa aragta Soomaaliyo aad iyo aad oo wallahi qof qalbi wanaagsan aad tahay saaxiib soo dhawaada soo dhawaada insha Allah Soomaalinimo saaxiib khair badan ku rajaynaa insha Allah hay brother taayke ma ku fanti u bil misaa haa fanti sax marka ma la idin de laa ke maade marka ay din de ma laa ke maade ay din de ay din ha ma laa ke maade sax marka qof ay qama ku sameeynaa isdac bilowda jooga ma fahmino sax marka qama passportki waa iga dhacay marka dadkan wala aruur noo sax haa taki ma laa din de ke ma ha qof kunt ku bilmina qama si sameeynaa sax lacagta si qaadi lacagta marka si qaadi ma aragta laa ka qad la kun bisino igdan sen war ma imaad oo qaydan ma dhawaa ma macna qama inta si misan fiisino u ku ma dad aad ma la tool inta ma student ya ku ma dad tim ha brother qof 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 ku sahro min qana qof ku sahro way asan gudis wax sida ma aragta raadsas ilaani oo madaxayga ku xeyn ninka telefoonka ka dhisay yar kal telefoon miyiga dhisay bas telefoonka ay xawilaa
ترى تلمك وقوع كرام أنا ذهب دي أنتوا هاي معنا أنتوا حسكجي ما هنا معنا قد قبها بعشان لي بس هدي أربط شق وقفنا قوع عرض قوع كرام متكلم بعدي كلام معناها سومالي أسكن أنا بس أنا واحد يوم كلام مشيت عند بازبورك أنتي اللي قبل هاي ساعة سومالي ترحيل لا العقب ده أنا يكسب بعد مثلاً بس هاد ماشى أجي تلبو حكوا في ناد بوليس كور أول وقت حكوا في المبن ماشى ما ولا استقبلنا يا براد أنا هم يقص مكرا عفدك بكرا برين ترينك أو كسار كرام تري مرو بس لا يصير أتكار كات أنت بس بوركي لي وارك بس هاي أتكار ما تري أتكار كي بس علاش ال حتى ما تد ما أرتاح بس إيش هاد يعني العقمة هاي جبك العقمة جبت لكن ده حافظت تقول العك سوق هذا أتكار كوك بيكرا أي أتكار كي أتكار كوك بينا ما راد سو ماله ما شاء الله تقولين عالسلي راد أتكار بينا حافظت بينا ماشي أنا يودع البرتان مركا يركز على مركنا مركا دتك ولا على هاي ماشي واحد مكسر ما يلا ذم قال ذم يحسب جين صح يا صح مركا ما دي ملا عني هو إيشك إن أنا يا تودع أريك أتكو ملا إسمه إيش ملا صح تسبب إن شاء الله وحوي والله بلا على شيء حمتي دي ملا سعيد أوكي إن شاء الله سعيد هاي سعيد السلام عليكم وين فرسان كرا في عنا الحالدينا وفي عنا أبو ما شاء الله سيطر وفي عنا أبو بروبلما يهستو يا بروبلما يهستو استرس يهستو معناها كي ودن كأكياني فالتلافن كي يقول لكي سنو سدح بلوت بانجوغا مركا في ذهن واو يقرع إقامة دي هلق لقبسن الهاي وحاسنا adigu wii qabteen laakin taleefanka ali ugu dhageystay marka anigana afna ma aqaani sim kaarkiisu uu qabtay xilligeed waa la dhaafay marka xilligi balanta waa la dhaafay taleefanka ali ugu dhageysanaya hada marka xalna waan laasanahay ha marka dadka badana waxay ilayeen aan wareesto wadanka waa inaan ka baxdaa oo aan soo noqoto marka anigana qof arday baanahay wadanka bixid waxas muumaanin marka gulwala iga heesto dhanka iqaamadaan iyo أنا أقول سوماليد ولكن أتهي هل سنة برا عن الجوع لكن ده طبعا سنة جوع طبعا اللي بس سنة جوع مش عن جوعان ده كاسس نقانا هديك عاوق كنا إيجا الحريري أنا وشيء أنا وحي أو يعني برنامج كذي حلا مو بهنا أبا إيجا كحلنا إيجا لحد لا يعني مش عم برشة أول ما تهريب مو مانن سفيع وطن كأنا جوع أفر سنة عن حكبرتان ربع مركز ضد قارو حيله سистем كأت كذي والنلقو عليه askar dhici kareysu markaan aniga xilis markaan maqlab madaxay xanuunayo guriga igaysan wax barashay zaid aan u jeclahay sax marka dad badan ma kulay meeshan key keenay telefoonka ugu dhageysanayo ay dad waa kulada Soomaaliya oo dhan buuxna anaga ku joogno dadka anaga horeeyo ku caawinaya qofkii ii keenay qofkii iqaamada ii qabtay haduu ugu dhageysto dadkan aan ka aamin baxay marka maayo waxaan ka aamin baxay kulli mood xumo dadkan kulli mood waa sax fiican ku jiraan anay wax yar lamkaas hore yani xitaa hal sano xoga la jooga laakiin dad toban sano koo toban sano dad jooga inta oo Soomaaliya buuxaan adii intan ka saaya raadina iga ku caawinaya insha Allah insha Allah wixii xal ay haddu ilaa idmo toban sano jooga istaqaan ha khamadi inaan helo igu caawin kara ma mesh ila tii kara insha Allah mesh naftirkeed ma aqaan aniga mesh loo tag ma aqaan iga ku caawinaa buu wax kasta marka taariikhdeedana waa la soo dhaafay taariikhda aan tagi lahaa sax marka hadda waxaan ka baqaab in baxli na wadan ka baxaan aniga inaan baxo mar hore hadii jamaa ay way dadaalaya adiga dadkaaga Soomaali Soomaali waay boo waxba ka walwal meeshan qurbu waay qof kasta qofkiisa waa caawina dadka dhan ma wada xumo hal qof aan wajira qof fiican wajira marka dadkan laga soo horeeyay
waxaan la kaashanaynaa wixii dabartooda insha Allah haddu ilaah idin aad u mahadsan Soomaaliya kiimaato magacaaga baa Hibaaq Khalid Hibaaq ha Hibaaq baa waxaan ku sameeyay social experiment ha halkaas ka marno taalo marka dadka falcelintooda markuu qof u dhib sheegto inay caawinayaan in kale to marka aad u mahadsan tahay abaay qof qalbi fiican baad tahay caawinaadaad ii firisay thank you ya baa insha Allah tamam walaalana waxa walaalaliyay ha maadaama qurbana la joogo aad dayacin marka abaay aadan kaaga mahadcelinaya thank you magacaadigana baa nashaad nashaad kamrad wa salaam kartaa taas halkaas lama arkayo meel baan ku qariyay caadi ano gaade ha baad ma shaal iska ilaali waa kamrad dul iska gaado haya baa magacaaga maxaa ah Hibaaq abu abaay nashaad ha haya baa haya abu thank you السلام عليكم عاشتك شفتك السلام عليكم عليكم السلام والله والله السومالي بنا يا صاحب كيريو ماركتا ايلا ماركتا قام في سمينا طيب فاين طيب لاغا سي وخرات تنمنو طيب ولك ستيتشو ستيتشو ولا لا اه طلع عادي حيث هنسي ها عادي حيث هنسي عادي كيس ما يبدن شوي طيب ساكي لا عدن ايبدني طيب أنا وعشا ساكي أمي سمحان كي المالي سمير مال واحد كي المالي وان وكذا ساحل ورطو واحد سوا واحد سوا ودعا بلور توير كذي هذا هبي وحيشة قولا وإنه مركان خاعة وكرين خاعة ونية إنه انت مال قايا كي المالي مفان ايه كيني أولا لو مالك تايا تقضي نواكينا وحيونا يسوك سمين ساحا و باور كرة عن مهستي صاحب عقتي لأنه أي غادة أنت أكو معناها سلا إقامة أكو سمينا وعيق وأي حريب بل أنت مش تسيق سمي لها إلا حتى يمسون نقل أي وكا فالساعة قرت واحد سوي دعان صح ما قرتين صح ودنينا واحد علم تشفت صح وحوي يان وما تهدون قال تدو سلاكو يالي صح يوم الصومالية رو مدى قربات شوقو oo deeyo hadana deedan muslimo walaal ah oo ayayna wagratay sax ka waxa weeye horta adduunyada walaal hoona isku qabtaa sax waxa weeye waxaan ku dhacnaa dadka ma aqaanani cunugii dadkii ka aqaanan lacag ay waa lacag ma taali lacag ma jirto cunugii kale oo wicilaa lacag isu dir aan dheelana isla saacadan ku isu dir jid markaa imka maxaa ka dhiman walaal ka dhiman oo ka caawin oo wax ka sawey hagaaga walaal wax ka sawey dhacaan hadana waa adu waxa waa waa hagaagay saayid ani program meesha ma ku cusba ma fahantay aye taraa Soomaalka imaaday passportkii way iga dhacay aye waxaan noqonayaa male aye markaa passportkii ticket wixii ku goosalay passportkii waa ka dhacay leegu yiri aye markaa ticketkiina waa passport laan laga miyeelay markaa passportkiina way iga dhacay waa run oo wax weeye sharci inaad meesha ku joogtid ha markaa hada sharci dara ku joogtaa ilaa dalay qabta ciidanka qabta booliska waa run waa run markaa walaal laakiin anaga meesha ortaanu meesha waqti badan ma joogay saaxib sax waxa weeye iyo intii aan ka caawin karo walaaltinimo iyo sax iyo de Soomaali ahaanba sax saaxib kula garab taaganay ma garatay sax waxyaabaha ka dhibanaa anaga ku gaabixinana insha Allah oo miyada khayr insha Allah oo intii si jeeday waxa weeye dadka kale dhex joogta saaxib insha Allah ma garatay insha Allah ka waxa weeye sidii de walaalkeen u caawin lahaa ayuu maradna ku caawinaya hadda bas isar saaxaho wiisha iskii noqonaa ama guri sii caawad may guri horta ورتبي انما لا دغناهي صح غريغا كلينتي ادغو واخ كوي ماريا او كسيخنيا صح ده سدح وقتنا انو ما دلعني واحد دبك لا سارتو صح ما قراتي صح ده وخي كلو اغابود باهنت هاينا دي سير دالين يرا صح وان كا عاون لي تخير وشي مو هبي سكري صح اي صح يا صح تمام اي اي صح مقعاه ولا محمد محمد انا حتى انا دابا شو قول له ولا مي حد سكري يا نو دوي صح يا خير بين غرسه راه انا مري انا اخذ كبينيه مثلا ما يسعك اي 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 اي
يعني بس كمالك تايا لو خيانة مقالة ما تكون يعني وحن جعلها يصير مالك تايا نام برقرام كتورينو برقرام كسمينو ما كدر هذا عارك نعنوك هالك ويدع لا ويدع لا ينفع ورقي ها عم بقى يا مهر ورا في حساعة تونة سنت ويونة شوف كنا لنسع سيو قرح كامل بدك سلان زاكي يا هلا دونا هذا يا بروين كدونا بسم الله ويلسوا مالي انت فريق صاحب ايه ورسوم فعلت سوماليا تا سوما صاحب سوريتي كم مغتا مالي يا ما شاء الله نيو سومالي دطوة ايقا ميلان اسكي جو مغتا ايه ور صاحب سوما فعلت سوريتي برو ايه ثانكس ثانكس برو وفي عنتا سوما صاحب ما شاء الله الى ما تساحيو نيو هاللي باي هاستساحيو تركي قدوانا ايما انفانت نيو قفا نيو اقامة دي حري شبه دو يقبل امي صاحيو shabeelo markuu ugu balamiyay marka guri ka soo baxay ilaa wadada soo mareen oo aslaad leen meel hebel tag shabeelo imaa oo ilaa waa imaade waa ku cusbaa masaa magaalada fanta iyo inta marka inta imaade taleefku iga dansado saaxibo een waxaan xareystay iqaamadii xareystay ee iqaamada marka xareystan iyo fiisa oo iga dhacay oo ogtay qof adoo mar fiisa ka dhacno wadanka inuu ka baxo waa waxaan ka cabsay oo iga dhacay iqaamadan waa xareystay mar hore xareystay balant een balanta maanta ahayd saacad yar aan ka dhiman saaxiib waxa sameeyaa garan lahaa wallahi billahi wadanka inaan ka baxana diida saaxiib waa hadda waa taagan tahay wadadan maanta 12 saac ugu dambeys amniyadka waa taqaana meesha waxa sameeyaa lahaa saaxiib maxay u caawin karta meel aadan lahaa aniga dhan waan murugaysanahay saaxiib wallahi intay ugu balamiyay shabeedow si fariisoo dhahay saaxiib waraaqadeyga waxay dhan waa wataa saaxiib maxaa xagee wax ka keenay karaa wali fursad ma leeyahay saaxiib mise wadanka inaan ka baxaa ku qasbanana saaxiib inshaallah waxaad iska ayay fan saaxiib xeeradii aan iga hada ku aan karo jiga dariska waxaan ugu geyn kara haye qaamada balantada waa ugu sameyn kara kamerada halkaas taalo saaxib dadka waxay sameeynaayna fiirineyna saaxib wallahi waa kaaga mahadcelinayna dad wanaagsan adduunka ma dhamaanin saaxib maadsanida kuleena saaxib aad aad u maasanta waa kaaga mahadcelinayna bro